وفتيغان وهركا عيي قدوميها قبل كجدو عثمان نور حاج معلمو ايا قاري دقمدا بلد حاو اي قبل كجدو وفتيغان ايا وحا قيب كأها قدوميها لبعد قبل كجدو تليها حسلين تقبل كا تليها عيدان كبوليس قبل كجدو يوم مسؤولين كلي وفتيغان ومالمهان سفر شاقو كمريي قدهان دقموين كقبل كجدو مركا لقرب دقمدا علوا ايا وحا صبحنا مدي ساكي اي كسو انببهين degmada doolo somaliya deegaano badan ee u dhaxay degmooyinka doolo iyo balad xawo ayaa si diir loogu soo dhaweeyay markii uu waftigan gaaray degmada balad xawo ayaa waxa si diiran u soo dhaweeyay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi balad xawo gudoomiyaha degmada balad xawo axmed barre iyo qaar ka mid ah bulshada waftigan soo dhaweeyay ayaa halkaas ka hadlay soo dhawaada degmada balad xawo waftigeena sharafta leh heer gobol yaa soo dhaweynayna waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha xasilinta barasaabka gobolka taliyaha booliska qaybta ama gobolka gedo dhammaantood waxaan leenahay bulshada soomaaliyeed hadday ahaan lahayd ururka haweenka ururka dhallinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada culimo oo diinka salaanka bacdi waxaan meeshaan u taaganahay soo dhaweynta iyo gacantooyada iyo muxubada naga haysa dowladnimada waxaan leenahay annagoo nabada iyo adinkoo nabada ilaahay baa isukaana keenay waxaan rabnaa inaad calfataan bulshada oo tadbataan waxaanan ku soo dhaweynaynaa taliyaha xasilinta gobolka gedo bakaal kooke ayaa bulshada degmada balad xaawo ku ammaanay sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen asalaamu calaykum reemadaxa waxaan dhameeyey intii hore ciidanka isku dubaridkiisii baan ku jirnay hadda waxaa noo bilaaban doona bulshada inaan kulamo badan yeelano hooyooyinka dhallinyarada boortiska iyo dhallinyarada kale caadiga ah odayaasha culmawadiinka dhammaan kulamaan yeelan doonaa waxaan rabnaa bulshadeeda dhammaan inayn isku dac u soconno soomaaliya soomaaliya iska leh dal shisheeya oo nacaburan karaan ama naxoogi karaana ma jiro ciidda soomaaliya taaka ka mida qof qaadan karaana ma jiro annaga reer jubbaland aa doorashadii naga hallowdayna annagoo reer jubbaland aa wada dhisanaynaa waadna dareensantiin kolley gobolka dhammaan waa ku soo wareegnay majoritiga jubbaland halkaan u yaalla walaalaheedna gogol baan u fidin doonaa reer ismaayo iyo reer afmadow waa u yeeri doonaa waxaan wada dhisanaynaa waxaan wada leenahay oo soomaaliya ooga wada mid noqonno ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka gedo cismaan nuur xaaji macalimu ayaa maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada balad xaawa uga mahad celiyey sida ay u soo dhaweeyeen jirta degmada balad xaawa mahadcelintaa ilaahay waa iskale bulshada naga hor imaatay iyo maamulka iyo ciidanka ayaa iskala insha allahu tacaala anagu waa idin imaanay madax xasilinta gobolka iyo taliyihii boliiska gobolka gera iyo ragga kaleo waktiga ahaa oo nala socday dhammaantood mas-uuliinta ahaba waan soo gaarnay waxaana soo gaarnay degmada balad xaawa insha allahu tacaala waa idin mahadcelinaa sida aad noo soo dhaweyseen qurxan maxaan ku yaadaa aad ku jeceshihiin dowladda wanaageeda waxaa kaloo nala socdaa taliyihii loo soo magacaabay guutida gorgor oo asagana oo soo noqda arki doontaan haddii ilaah raali ka noqdo hadaba socdo insha allahu tacaala barasho wanaagsan ayaa asagana laisiin bari doonaa waxaan aad ugu mahadcelinaa ciidamada qalabka sida waardeyna iyo amniga xuduudaha sida doorow iyo luuq iyo balad xawa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa adinkan sidaad u jeceshihiin ciidanka asaga ah iyo dowlad wanaaga aad u jeceshihiin insha allahu dowladda waa idin jeclaan doontaa waxaa kaloo kaga mahadcelinaya ama aan idiin sheegaynaa wafdi heer qaran ah taliyaasha ciidanka ah sii kale dhammaan ayagana idin soo gaari doonaan waxaan aad u jeclo oo kale balad xaawa iyo deegaanada hadda ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay joogaan in dowladda ay ga dheerfahayso shacabkeedana ay jeceshahay xuduudaheedana ay ilaalisan ay rabta sidii lagu dhisi lahaa dowlad goboleed cusub oo jubbaland ah dadka ay ku kalsoon yihiin wanaagsan in maxaa ku leedaha dowladda aad aadan u jeceshahay
وعسلان دونا إن شاء الله تعالى دلتا عن سنة دولد وجعوني دولد ويعركتا عن جعل هنا الإمام دولد ودولد ودولد ومعنده وطلقا وزيرنا مدحوين ياشر رئيس الوزارة طبعاً توت مدحوين هدلت الصومالي محاضرة إن شاء الله تعالى ويكيوم هدهلين عسيدة وتجعيشين غرى نبات الصومالية وتجعيشين عيدك حوق دلت الصومالية وتجعيشين دلتك دولد كالصعودة هدلت إن شاء الله وصلاء يا لدين جعلان دونا سولويتين إن شاء الله ويكيوم هدهلين وفتيغان وهركا عيي قدوميها قبل كجدو عثمان نور حاج معلمو ايا قاري دقمدا بلد حاو اي قبل كجدو وفتيغان ايا وحا قيب كاها قدوميها لباد اي قبل كجدو تالياها حسنين تا قبل كا تالياها عيدان كبوليس كا قبل كجدو يوم مسوليين كالي وفتيغان ومالمهان سفر شاقوكو مريي قدهان دقموين كا قبل كجدو مركا لقرر دقمدا علوا ايا وحا صبحنا مدي ساكي اي كسو انببحين degmada doolo somaliya deegaano badan ee u dhaxay degmooyinka doolo iyo balad xawo ayaa si diir loogu soo dhaweeyay markii uu waftigan gaaray degmada balad xawo ayaa waxa si diiran u soo dhaweeyay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi balad xawo gudoomiyaha degmada balad xawo axmed barre iyo qaar ka mid ah bulshada waftigan soo dhaweeyay ayaa halkaas ka hadlay soo dhawaada degmada balad xawo waftigeena sharafta leh هر قبل يا سودوينينا فحسودوينينا تليها حسنتا برصاف قبل كا تليها بوليس كا قيمت أما قبل كا كده دمان كا وحلنا هاي برشاد الصومالية حتى أهان له أورك هواي كا أورك دليرة دا قيمة هاي كلا دوان يا برشاد علم أودي كا سلام كبعدي وحنا ماشي نتابعنا هاي سودوينتا يقعد تويدا إياه محبضة نقعد يسدو لني بعد وحان الله ما هاي أما غير نبضة إيا أديف ونبض إلهي باي سكر نكاني وحان ربنا إناد الفتار بلشدة أكتب بطار وحان انتو سودوينينا تليها حاصلين تقبل كجدو بكال كوكي ايا بلشدة دقمدة بلد حاوكو أماني sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen salaam aleekum raxmaha salaam dhameeyeen intii hore ciidanka isku dubaridkiisa baan ku jirnay hadda waxaan noo bilaaban doonaa bulshada inaan kulamo badan yeelano hooyooyinka dhalinyarada boortiska iyo dhalinyarada kale caadiga ah odayaasha holmawdiinka dhammaan kulamaan yeelan doonaa waxaan rabnaa bulshadayada dhammaan inaan isku dac u socono Soomaaliya iskale dal shisheeye oo nacaburan kara ama naxoogi karaana ma jiro ciidda Soomaaliya taaka ka mid ah qof qaadan karaana ma jiro annaga reer jubbaland doorashadii naga hallowdeen annagoo reer jubbaland wada dhisanayna waadna dareensatiin kolley gobolka dhammaan waa ku soo wareegnay majority jubbaland halkaan u yaalla walaalaheena gobol baan u fidin doonaa reer ismaayo iyo reer ahmedow waa u yeeri doonaa waxaan wada dhisanaynaa waxaan wada leenahay oo soomaaliya ooga wada mid dabarno ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka gedo cismaan nuur xaaji macalimu ayaa maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada balad xaawa uga mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen degmada balad xaawa mahadcelinta ilaahay waa iskale bulshada naga horimaatay iyo maamulka iyo ciidanka ayaa iskala insha allahu tacaala anagu waa idin imaanay madax xasilinta gobolka iyo taliyihii boliiska gobolka gera iyo ragga kale waktiga ah oo nala socday dhammaantood mas-uuliyiinta ahba waan soo gaarnay waxaana soo gaarnay degmada kale xawa insha allahu tacaala waa idin mahadcelinaa sida aad noo soo dhaweyseen qur-aan maxaan ku dhahdaa aad ku jeceshihiin dowladda wanaageeda waxaa kaloo nala socdaa taliyihii loo soo magacaabay guutada gorgor oo asagana oo soo kool arki doontaan haddii ilaah raali ka noqdo nadaba socdo insha allahu tacaala barasho wanaagsan ayaa asagana laisgiin bari doonaa waxaan aad u mahadcelinaa ciidamada qalabka sire ee waardiyna iyo amniga guudaha sida doolow iyo luuq iyo balad xawa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa adinkan sidaad u jeceshihiin ciidanka asaga ah iyo dowlad wanaaga aad u jeceshihiin insha allahu dowladda waa idin jeclaan doontaa waxaan kaloo kiga mahadcelinayaa ama aan idiin sheegaynaa wafti heer qaran ah
taliyaasha ciidanka ah siisalo dhammaan ayagana idin soo gaari doonaan anaad u jeclo kala beled xaawa iyo deegaanada hadda ciidamada xoogga dalka soomaalida ay joogaan in dowladda ay la dheerfayso shacabkeeda ay jeceshahay xuduudaheedana ilaalisan ay rabta sidii lagu dhisi lahaa dowlad goboleed cusub oo jubbaland ah dadka ay ku kalsoon yihiin wanaagsan in maxaafirada ay dowladda adeegan u jeceshahay waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala dadkan sida ay dowladda u jecel yihiin dowladdu way aragtaa waxaan jeclahay inaan imaan doonto dowladda oo si buuxda u imaan doonto halkan wasiirada madaxweyneyaasha ra-iisul wasaaraha dhammaantood madaxweynaha dalka soomaaliya maxaa abdul insha allahu tacaala way kaga mahadcelinaa sidaad u jeceshihiin qaranimada soomaaliyeed u jeceshihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed u jeceshihiin dadka dowladda ka socda adinka insha allahu sida ayaa ladiin jeclaan doonaa soo dhaweyntiin insha allahu waa baan kaga mahadcelinaa